xilli baanida golaha guurta ee Soomaaliland ayaa maanta doodada ka yeeshay oo qodobka saddexaad ee jadwalka kalfadhiga 17-aad ee golaha guurtida kaasi oo ku saabsan xaaladda haatan dalka ka taagan iyagoo mudanayaashu soo qaatay shaqooyin ka dhacay deegaanada Shidan iyo Dhabardalool oo ay sheegeen in aan waxba laga qaban geesta kalena waxay sheegeen doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladu aan deegaanadaasi ka dhicin fadhigan ayaa waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku xigeenka golahaasi Saciid Jaamac Cali Sheekh waa baatsay waxaa dugelna ajenda waxaan leeyahay xaq labada goobood ee la sheegayna dee waa dhulkan cid uun baa leh haddii aad laba qof is qabtaan dee mid uun baa gardaran mid baa gardaran haddii aad qabaayl sayo dhul isku haya qol uun baa damaaciga dejista taana dee ruuta loo kala sheego waa muhiim xaqa golaha marka uu soo noqdo golaha hadaan maandheed lahayn oo xukuumadda ku xidmeen oo xukuumadda iyo golaheena maandheed wada qaadanayeen hawsha sida loo soo xalinayo oo ful maandheed la siinayo bergal wad guddi baa la diray ergaaba loo diray debro saaku wuxuu leeyahay war kama hayo guddidiina kan guddidiina la soo diray anigu warba kama hayo bay faantin waa kuwaas dad weydii war misaa soo maahayd dowladdu dhaxay inaga baan markaa ka socona waxa weeyaan iyadana hadii guddi meel loo dirayo waa in madaxweynaha iyo xukuumadda ay la socoto waa la isbarbar yaacay oo fidba sidii bergo hore wuxuu ku hadlay jiray waxa ahayd gudiga golaha guurtiga la diray ilaa madaxweynaha arki jiray waa la balama jiray maandheed bal si jiray maandheedka asaga ah bay wax ku soo qaban jiray magay bixi jiray waxba kala hagan jiray waxba ganaaxi jiray deeti hadaan lahayn waxba socon mahay taana waxaan leeyahay meesha wax ka socon lahayn wax weeye dadkii waa runtii loo kala sheegay ama ha noqoto ceel akala ugaari isku hayaan maxamuud garaad ama ha noqoto sidaas dadka waa runtii loo kala sheegaa waa runta loo kala sheegaa intaas uu baa maqan dadku ismahay ee cadaaladdu baa maqan meesha wax la kala oran lahaa intaas weeyaan bal aanu ku soo koobaya doorashada hawseedii gudoomiye iyo gudoonkaba waxa weey doorashadii waxay keentay daldalac weyn mushkilad badan bay ka tagaysaa waxaad moodaa qabaailkii qabiilkii inuu xoogsaday baad moodaa waxaad moodaa haddii inaan ku leeyahay nima karo nimanka xisaabta la yiraahdo inay qabiilkii xoojiyeen waxa weeyaan qaabka looga bixi lahaa waa in la helo waa in la helo anaga gobolkayga saraag dee meel wax ka jiraa ba ma booday sida komisarkii dowladda komisarkii doorashada reerba laba reerba kala qaatay degmada reer habar weyn isbaale gobolkan habar jeclaale anaga hadda markayga harti waxba ma haysan gacanta ku hayn waa shaqaale hoose sidaas uu isagu ku dhacay dee uu ku tagay badqadii saraag laba ma hayo hadda mudlaan baa sheeganaysa waxaan leeyahay arrimaha doorashada dhibaato badan bay keenayaan dadalac badan bay keenayaan xoogga ha la saaro xukuumad iyo golahaba sida wax meelo ayaa tala la helaa labada meelood ee aad sheegaysaan ee Shidan iyo Dhabardalool waxaan ka warhayaa labada inaan midna doorashadii ka dhicin ammaankeeduna meel aan doorasho ka dhicin ma wacnaado marka waxaan odhan lahaa hay-adaha gacanta ku haya caafimaadka iyo arrimaha gudaha baan u yeerano aan wax weydiino qabiyada Shidan iyo Dhabardalool waa arrimo taagan oo in badan taagnaa hasii kala cuslaadeen ama hawshu ku kala yaraatee waxaad moodaa xoogga in la saaro arrinta Dhabardalool waana muhiim in xoogga la saaro meel kasta oo nabad markaa wax laga qabanayo in xoogga la saaro laakiin taa asharka Shidan wali waa sidiisii waxaan ogeyn gudiyo loo saaray in guurti tagtay in ay wax socon waayeen in misna beelaha dhexdooda qaar la qabtay misna ay socon weeydo wali waa sideedi waxa la isku hayaana ma aha macdan ee waa dhul lahaanshaha dhulka weeye lahaanshaha dhulka la isku haysta macdanta waa laga heshiiyaa oo qof walba 300 baa la qaadan walba saacad isu galaa wuxuu ka helo la tagaa taa la isku ma haysto laakiin waxa la isku haystaa dhulka damac lahaanshaha dhulka la isku haysta dadkuna waxay isku dilaan waa lahaanshaha dhulka waxay sugayaan cid runta u kala sheeginahay oo lahayd kala dhexgelinahay dadka in badan bay isor fadhiyaan meel qoriga la isu sitoono ma degana arrinkaasu gobolka Sanaag waa marxalad gaara waa meel dad badani wada dego haddaan arrinkaa ma laga hawlgelin oo muhiimad gaara la siin arrinkaasu waxa dhici karta meel hadda aynaan ka qaban karin inuu gaaro nabadgelyada lafteeda waxa yeelo gobolka Sanaag waa meesha nabadgelyada laga soo aasaasay inuu inagu baahan baa dhici karta marka arrinkaasu muhiimad gaara in la siiyo si gaara looga hawlgaro waxa la isku hayaana waa damac dhul ee maaha macdan
لحن شارو خالص که هست تا عده رونت او کلا شیعه لهی عدالت به ولی سوگیان داد کاف. دورو فکر کردن او بیاریه و حقوق دادی دم با حیان ساک. داد کاف شیعه نه یا حقوق دادی دم با حیان. تا صنعت نکه دو عدالت و آیا محبوبی است و آیا محبوب که نمیت گریه دارم و تنها اینه یا مرکا این دروف که این وقتی کاره یه مهمت کاره لسیا سر چیزی له میشن چی تم استیل لیه شیدم وقتا محاکش دم تاثر لیاب لی و حوی داد کی میشه لها ای وطن کاره دی تجب من تو وقت تجی و محنو کدومی نه تجی این گفته گسته و حیط لدولت ما وين نعري إننا وين نعري مركها واحد مكجد دوت تجنب جرام بماي أنا ومانت حديث لا تعبتو تقال خم باكر دعية ورهاوسا حتى لا تعبني هران ركبا إنه قدر رجع إرجابه ويدافع كروي إرجابه ويدافع كروي تاسنا بوهاي هيد ما أنت أي ميسة تجن هل كقولها وكير عبي نمك ميستي این مرکی و میشه تگان او گذبان بایهای. تین نام این نان حوتین دولت دن محوتین و حلوب بایهای میشه تن عید رجع راه. تان اول استورت هاگ اوی نوبنهای. مرکا میشه تن رج با قبیل تی ولی نمد مدو حوشیله. دولت و دولت ها در آن وان لی آبنه وایو. اریمه گذوه وحی آخرین تا او هستو. أول أفضل السنايو أنا هو الله يهبناه يا مركاو حبنا قبعة دي السد أسمان ثنا دورشة دي لو أيوة حرين إن ماشاء الله إنهم كاسين سكبت تجنو ماشاء الله سكبت وحنكون سو كوبية ور ماشاء الله هذين وحباي إننا وعينا قبنا كرين وهذنا ماله والباين له أنا عن وحصو قبنا يا وصل هلا يرو تيجي واحد إلى ذا قا واحد إن القبطوح أيام مسكوها بون وتدل لصليه